بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دعوة يالكسر دوادة ورقة تيفي غكالسن وستو صحيحين كذا إيمانا يا استوديوه نمقالة لندن ورقة نوحة وديارة وديلا سعود سينا يو أنيقو عبد الفتاح علي شروع أخوض بلا ورقة إن أودور كرون وحا كمدا أما دحويناها الصومال يا مدن محمد عبد الله فرماتو يا رئيس الوزراء حكومته مدن حسن علي قيري ايام ما انت وحا اي سي وجدها وقيب قالين مناسبة دي اللي ود بلدك يا سنة قورة دي كنتوني توضبات اي كسو وريكتي مالنتي لاس اسي عيدة مدحو قدلك الصومالي رئيس الوزراء حكومته الصومالي مدن حسن علي قيري يا وحا او همبليا ودري عيدة مدحو قدلك الصومالي way maanta ku beegan tahay maalintii la aasaasay oo ay ka soo wareegtay 27 sano awdeyga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta inteeda badan la xiray iyadoo ay ka socoto munaasabadii lagu dabaaldegayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay ka soo wareegtay 27 sano magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa ka socoto munaasabad lagu dabaaldegayay 27 guuradii ka soo wareegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhowr ayaa saacadihii ugu dambeeyay cudurka shuban biyoodka ah ugu geeriyooday magaalada Boorame akhbaaraadka caalamka daawadayaal ee TV-ga Kalsan aad ku daawan doontaan waxa ugu door karoon xubayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka dad xoogan ayaa waxa uu burburiyay xero ay ku sugnaayeen muhaajiriin oo ku taala waddanka Faransiiska hay'adda u dooda xuquuqul aadanaha ayaa sheegtay inay hoos u dhac ku timaaday dadka lagu fuliyay dilalka daawadayaal qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenan haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa maanta waxa ay si wada jir ah uga qayb galeen munaasabadii ka dhacday magaalada muqdisho oo loogu dabaaldegayay 27 guuradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka soomaaliya sida warbixintan magaalada muqdisho ay inaga soo dirtay wariyaheena fartuun cabdinuur 1960-kii ayaa ahayd markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya munaasabad si heer sare loo soo gaasimay oo lagu dabaaldegay sanad guuradii 27-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali qeere wasiiro iyo xildhibaano munaasabadu inta ay socoto ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan iyo sidoo kale ta suugaan ka jurjumaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya munaasabada ayaa waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya waxaa goobta ka hadlay wasiirka gaashaandhigga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya abuurista xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd inuu hanto difaaco qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed sidaas darteed maanta waxaan goobtan u joognaa oon u wada fadhinnaa inaan xusno 27 sano inay ka soo wareegto taariikhda ama taariikhda uu soo maray qof kasta waa qabsoon yahay wuxuu ka soo qayb qaatay difaaca dalka iyadoo dagaalo badan uu ka qayb galay oo ku difaacay dalka wuxuu ka qayb qaatay dhismaha dalka abaleeran waa aasaas sanguuradii aasaaskii ee qaabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay 1960-kii maantana aan xusayno 27 sanguuradeedii ciidamada qaabka sida meel kastay ku sugan yihiin waxaa leenahay waajibaadkii dastuuriga ahaa ee dalka u haysay isagoo waxaa la xusuustaa 27-kii abaartii daba dheer gurmadkii baahada lahaa ee ka geysatay dalka digoo ku badbaadinaya nafta ummadda Soomaaliyeed maantana ay tahayso abaar la mid ah laydinka sugayo iyo wadooyinka furtaan
عدوك لا دقالتان سياد بدقالسان نفتا تتجلحسن يا سوماليات دمر يا عرور يا وايير بلد ugu dambeystii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka hadlay hambalyeena u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sanad guuradeeda 2007aad dhanka kalena maxamed abdullahi farmaajo ayaa sheegay in shabaab Soomaaliya looga saari doono muddo 2 sano sidoo kale wuxuu tacsi u diray masuuliyiin uu ka mid yahay jarnaal dhagabadan inaan keenno magaalada shaqo isticmaalay degan tahay يقول أهل إنت ولو يقارك ولو يديدك يا هيستان إلا كنور يقول يضيّن بليه وبدأ صمالي إنت ينقل رسول إيسا إلا رسول إيسا وحان آمن سرح المرك وحان آمن سرح إلا جاري كرنو محايري وحان ليلناه سفرد الوضع ليدر شيبكو أما هم جاركو وبلاونا عينا هدوه هم جاركو حميه عيدا دوه أكسنانكو وحيرت لأن رأيت أن أنا كم وجيه مالتي هذا هو حيرت أن بيل إذا ترى الجماعة اللي تاجي أو أها جنرال كي تبتيك مجالة مقدشة يوم بيش عن مات فريق وحنا ما إن أن قصوا ترى أو أن رنتي أبوها مريم الكيسان وهذا بحق أنا بفكر إنه يعيد ما هو بيش رنتي بقول إنتي لا دعوة عمل إلى حرية مجالة مقدشة تاسي وحي مدير إسامر خبيانك هدو في عيني هاي خلياش هدو في عيني هاي أسكتر وفي عيني خلياش الحلقة ما تجوغا حبيت يمالي موض هدني وحي القصوة بنتين ووصوة هدني إن دلكان وفر قرنه الله أقول حليستو طبعنا هدنتين إنا مبعوض شيئا دون أيام فرطون عبد النور تيفيق عالمي غاي كالسن تيفي magaalada muqdisho ra'iisul wasaaraha hukoomada Soomaaliya mudane Hassan Ali Khayr ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isagoo ku tilmaamay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay yihiin dibadda uu ku taagan yahay qaranka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha hukoomada Soomaaliya mudane Hassan Ali Khayr ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu hambalyeeyay munaasabada sanad guurada 2007aad ee maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku beegnay 12kii Abriil 1906kii ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay yihiin dibadda uu ku taagan yahay qaranka Soomaaliya isla markaana ay taariikh weyn ku leeyihiin dalkeena mudane Hassan Ali Khayr ayaa ku amaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dadaalada nafuritaanka ah ay u sameynayaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka hooya isla markaana loo ciribtiri lahaa kooxaha sharta iyo argagixisada ee caqabada ku ah nabadda iyo horumarka Soomaaliya waxana uu balan qaaday in xukuumadda ay xiriir weyn iska saari doonto daryeelka iyo xuquuqda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay ugu taan waajibaadkooda ugu dambeyntii ra'iisul wasaare Hassan Ali Khayr ayaa ugu baaqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay laba jibaaran dadaalada lagu xaqiijinayo amaanka dalka isla markaana meesha looga saaraya kooxaha nabadiidka ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta si wadajir ah uga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sida warbixintan magaalada Baladweyne oo inaga soo diray wariyaheena Maxamed Siyaad munaasabadan loogu dabaaldegayay sanad guuradii 2007aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka oo maanta ka dhacday magaalada Baladweyne ayaa waxa ka soo qayb galay madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada cutubiye ka tirsan guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka qaybtooda gobolka Hiiraan ayaa dhawlato suuidan waxa ay ku soo bandhigeen xarada gaaska shanaad ee Lamagaraay taliyaha ciidanka militaryga guutada 10aad ee gobolka Hiiraan General Tawane Ahmed Maxamed Gururey ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidanka xoogga dalka waxa uuna shaaciyay in ciidanka militaryga gobolka Hiiraan gacanta ay ku hayaan shanta degme ee gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay isagoo geesta kale ka sheekeeyay waxqabadka ciidanka qalabka sida qaybtooda gobolka Hiiraan
وعنو عن بليين يا تلياش عيدا ماذا حقوق درك الصومالية تليا يا بندلا عيدا حقوق درك الصومالية سراك سرياش الصومالية سراكي سراكيش سرك شرا سراكيش هوسة سراكي الحجين كا ألف ليدي يدب ليدا عيدا حقوق درك الصومالية هي حاسس كده أيام حمبلية قيمة يا غاية مناسبة أنا قلت تبين أيه قارها وعنو حمبلين أيه قلت له طبعاً ده أنا مسؤول ده أنا هايو ومسؤول وقول كيري أنا بس كان ما أنا وهذا كيسين هو قال صوبن بيجي هي قال بقى أنا هاي سنة دي هنا معلنا ما تي نما نتبدل شيء ودي أول ده ودول كرو ماشي ربان ودول كرو وماشي ربان تيجي كرو أيه أنا هاي وعنو ملاينا أيوب ومرا كمر مرسو تلوين بدي أكمر سلا لكن دمان دكموين كا ووين كو كان ليه هو جوجنا أفان هو جوجنا بروينا جوجنا بحسن جوجنا ليش اللي هو متوارا جوجنا ليش اللي يرادو غلو برتا جوجنا جلنا سينا ركين ويجري saraakiil ciidan oo ka tirsan Army Soomaa qaar ka mid ah shacabka gobolka oo munaasabada ka soo qayb galay ayaa iyana dhankooda waxay amaaneen wax qabadka ciidanka xooga dalka ee gobolka Hiiraan ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaayte Ismaan ayaa hambalyo oo u diray ciidanka xooga kadib waxa uu balan qaaday inuu xanaaneyn doono caruurta agoomada ah oo ay ka dhinteen askartii ku geeriyootay intii howlgalka gobolka Hiiraan ciidanka xooga dalka ay ka wadeen guntada tobnaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iska abaalmarinta macluu saas waa waxaan rabaa general tobane ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaasatan guntada tobnaad raggii aad sheegtay in ay u dhinteen ayagoo difaacaya waddankooda agoomihii ay ka tageen haddii ay jireen kuwa wax bartay oo dugsi sare ka baxay inaad soo raadiso si aan jaamacad uga qaadino haddii ay jireen kuwa elementaar ah oo dugsi hoose ah ama aan dhiganba oo diriiday jirtana inaad soo raadiso si aan ula raadino ayagana iskoola ay wax ka furtaan waxa aan ilaahay ballankaygu ah hortiinana ka ballan qaadaya inta karaankaygu yahay inaan agoonta ku dadaali doono xoogga dalka Soomaaliya محمد إبراهيم سياد كالسان تي في بلدوينة أهربين جامعة التكتير مقالة برع أي بنام بحكة دان أحقوان كي وزارة ورفافين تسمع للان جامعة الرخصة وحبر الشكاقة جوجسي أي كبيغان مقالة برع سيدا وربحين تنفافين تهدا وينا يسود ري وريه إن مقالة برع مهد فرح boqolal kamid ardayda wax ka barata jaamacadda Tubar International University ee magaalada Burco ayaa banaanbaxay kaga soo horjeedan go'aankii wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ay ruqsadda waxbarasho kaga joojisay jaamacadaasi ka dhigay magaalada Burco waxaanay talaabadan ku tilmaameen mid xaaraan oo cadaaladda ka fog ardaydan oo qaar kamid wadooyinka Burco socod ku maray ayaa cabashadooda la hortagay wasaaradda waxbarashada gobolkaasi iyo xafiiska barasaabka gobolka Togdheer waxaanay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi ku eedeeyeen in mustaqbalkoodii meel kaga dhaceen isla markaana waxay u soo jeediyeen inay go'aankaasi ka laabtaan iyagoo si gaar ah fariin ugu diray madaxweynaha Soomaaliland maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 4-aad 2017-ka waxaan ku sugannahay horaanta hore ee goobta ay ku leedahay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer magaalada Burco waxaan nahay ardayda dhigata jaamacadda Togdheer International University waxaan dareenkayga ka muujinaynaa go'aanka ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada Master Habana iyo tacliinta sareba kaas oo ahaa in ruqsadii laga gala noqday jaamacadda ay ku bixin jirtay waxbarashada sare haddii aanu nahay ardayda dhigata jaamacadda waxaan 100% ka soo horjeednaa go'aanka uu gaaray wasiirka waxaan ognahay oo cadaan ah wasiirku inaanu anaga noo daneynin barnaamijka wasiirku soo dhajiyay maaha barnaamij ugu daneynayo ardayda dhigata jaamacadda iyo gobolkaba wasiirka iyagaasi meesha haddii ku leeyihiin jaamacado kala sheeran maahayna jaamacadooda u dumiyaan jaamacadaha kale maalintii standardka jaamacadaha la eegayo gobolka kaalinta saddexaad bay jaamacaddii soo gashay maalintii bandhig faneedka bandhigga la qabanayay maalintii hibooyinka kaalinta saddexaad bay soo gashay ardayda ka qalin jabisa waa ardayda ugu sarreysa jaamacadda ka dhisan gobolka Togdheer waxaanu qaadanay ammaanu haysanaa
شهادوين كوجو تهيدا في عنا واحد أرتيني وتهاي كوا وجو سرية كوا هستم مسبدا وجو سرية إلا كعش قيم مجاله دبرع واحد نبقول كيو بقول كسفر شيء وسير كنا عن أمرنا إنه كل نقوى أما إنه كعسين إنه تبوا يجو برامج كيلو كده واقعي برامج كهبين بالك سوش قيي دبتنا ولا سوق هذه وسير كلو ديفي وسير كنا وكده واقعيون ما ها عرين توسا أو نظام صح صوم مري سؤالش كلا ويدي لي واحد إن أرضي تربطن باصل سكتي شامعات تبلير رسالي فلسلقة مرفا وضعك المرحلة وضعك مرحلة ذاك التاني وضعك وراء السلام عرهم أرضي ذاك شامعات ذاك وانك وسيرك صوصان سامين انتلقوا كي يلليا بحوين أرضي اندوه هاتك أرضاكو فالبايل ماكو بايس بحوين كوب يلا باتن سروت بو كوكو يروح صوتك ناي ما انت مركو فيرس دكري قادني أرضي ذاك owa laga noqday oo la ixtiraafi maayo qof walba waa la garanay halka goys waxaan maanta halkan dareenkayga keenay jaamacadda Ilaal Baabada loo qoray ee Togdar International University ee wasiirka waxaan ka dalban la arday dhan oo meel joogta oo 600 arday ka badan ayuu doonay mustaqbalkooda baabiyo maanta buugii baan wadan diyaarinay jaamacad kale qaadan wayso oo ay aqbali mayso waqtigan dib baa la yiriiday ee fakalka aan dhigtay burca lagama bixiyo jaamacaddu baa bixisa marka waxaan la wasiir arrin ka dib ugu noqon balna qanci arrinkaas arrin qof weyn ku hadlaa isha afir qanci ismu jirtay waa faafac flow wasiirku anaga ayahay hadaan dhalinyaranahay kamu talinin shakhsiyadeeda markan ka hadlo ardayad baxaysa baanahay waa laygu tabacay saddex sano wax soo dhiganay maanta tacabkayga inuu meel ku rido oo aanu isu diyaarinay xafladeedii qalin jabinta oo raadada saacadad ka qalin jabinaysay waa fake oo aan kala noqday rusqadii ma aha mid aan marnaba anan ku sugeynay wasiirkayga aan wuxuu dhibeynay waxna bariyay arintana waxa u muuqata inay tahay arin laga soo shaqeeyay caadadeeda afar saddex dibacadooda hore ka qalin jabiyay dibacada ay imkaan ku qalin jabinaya ayaa ku afraada ma aha wasiirku siduu noola hadlay si noo qalanta hadaan ubadkii dalka nahay ubadkii dalka markaan nahay waxaan anagu ku maamulayna maamulkan imkaan ugu barta maxaan ku maamuli karaa wasiirku haddii madaxda maanta ay maamulaysa ay wado xun ii jeexaan anagu wadada way ii jeexeen wadadeeda ayaan ku maamulaya dadka iga dambeeya arrin cadaalad darro ka muuqato institution dhan oo shaqeynaya in la yiraahdo waa la xiray ayadoo aan notice la soo siinin waa cadaalad darro saddex bilood ayaa laga joogaa markii wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Dheere ku dhawaaqay jaamacadan uu shaqada ka joojiyay inay tahay jaamacadaha ugu tayada fiican Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer Mahad Faarax Kalsan TV magaalada Burco arur ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyootay magaalada Boorame iyadoo maamulka magaaladaasina lagu wareejiyey agab caafimaad oo kala duwan sida warbixintan faahfaahinteeda magaaladaasi uu inooga soo diray wariyaheena mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka awdal ayaa wali ku hawlan sidii ay ula tacaali lahaayeen xaaladaha caafimaad ee ugu soo kordhiyay xanuunka shiban biyoodka bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyagoo mas-uuliyiinta caafimaadka iyo maamulka gobolkan awdal iyo ka degmada Boorama ay ugu jiraan dadaallo horle kuwaasi oo ay rabaan in ay ku soo yareeyaan xanuunkani iyagoo sidoo kalena goobaha loo tirinayo xanuunkani ay ka bilaabeen sidii ay u nadiifin lahaayeen isla markaasina ay garab wadaan wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunkaasi waxaana maanta sidoo kale la soo gaarsiiyey mas-uuliyiinta caafimaadka agab caafimaad oo la rabo in lagula tacaalo xanuunka shuban biyoodka oo isagu inta badan bulshada ku sababa dhimasho iyo dhibaatooyin aad u badan agaasimaha caafimaadka aasaasiga wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Abiib Aadan Nuur saabka gobolka awdal mustafa abdi ciise shine oo iyagu halkaas halkaas ka daba qaatay ayaa soo dhaweeyay agabkani loo soo wareejiyay iyagoo sidoo kale soo kormeeray goobaha ay ka taagan tahay xaaladani iyagoo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen waxaan maanta waxaanu halkan ku wareejineynaa oo wasaaradda caafimaadka ama UNICEF anagu iska kaashaneyna inaannu kaga jawaabno shubankii ka bilaabmay Boorama alhamdulillah ila maanta hawl fiican ayaa la qabtay waxaan mahadcelinaynaa governorka iyo isduwaa caafimaadka ee gobolka awdal maanta runtii waxaanu taaganay inaan kala wareegno hay'adda UNICEF runtii wada shaqeyn dhow la leh wasaaradda caafimaadka meeyay oo ilaa imika la manage gareeyay runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee markasta ay uga soo jawaabayso wasaaradda caafimaadku iyo hay'adda UNICEF waxqabadka wanaagsan easily affected and we thank you your effort it has been very swift
and together with the leadership from the Ministry of Health, we're very happy to be part of, because it has been really a very good response so far. Halkan maanta waxaan kula wareegaynaa waa dawo lagula tacaalayo dadka oo caasibay ama soo ritay xanuunka soo ritay shuban biyoodka san horeyd ku sheegay xanuunkaas waxaanuna aynu gacanta ku hayno dowlad ahaan gobol ahaan aynu gacanta ku hayno xakamayn karayno weli maaha mid inaga awood badan saad ogeedeen shalay waa anagii tiradii sheegnay ilaa xal waxaa soo kordhay waa shan qof oo keliya runtii UNICEF aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo caawimada mar walba naga daba taageen waana uga mahad celinaynaa cid kastoo gacanka geysata si kastaba ha ahaatee xanuunka shuban biyoodka ayaa laga soo sheegayaa gobollada awdal iyo selal iyadoo maantana ayna soo gaadhayaan warar ku saabsan inuu cudurka shuban biyoodku ka dilaacay degmooyinka garbada darluugaya iyo baki waxaana xusid mudan inta la og yahay in xaaladda shuban biyoodka ay u dhinteen saddex qof maxamed cabdilaahi dabshid kalsan t v magaalada buurama sabab lagu daahfurayay dalaba ay ku midaysan yihiin ururada aan dawliga ahayn ee jubbaland oo lagu qabtay magaalada kismaayo sida warbixintan magaaladaasi uu nooga soo diray wariyaheenna ismaaciil cali cabdi munaasabadani oo lagu daahfurayay dalada ay ku midaysan yihiin ururada aan dawliga ahayn ee ka howlgala jubbaland ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada kismaayo waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka jubbaland qaar ka mid a ardayda jaamacadda ururada dhallinyarada iyo odayaal dhaqameed hay-adaha aan dawliga ahayn ee ka howlgala jubbaland iyo marti sharaf kale dalladani ay ku midaysan yihiin ururada dhallinyarada jubbaland ayaa magac ahaan loo bixiyey junsa ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo dalladan iyo baahiyada loo aasaasay sharaxaad ka bixiyey agaasimaha dalladda junsa maxamed naasir axmed cabdi weyn inoo ah inaan meeshan iskugu nimaadno furitaanka dalladda daneeyayaasha aan dawliga ahayn ee jubbaland taasoo ah dallad ay ku wada midaysan yihiin dhammaan ururada aan dawliga ahayn ee ka jira ee jubbaland kuwaasoo ka kala socda dhammaan waaxyaha kala duwan ee bulshada ururkani ama dalladani waxay u taagan tahay danaha iyo hadafka inay hormariso dhammaan waaxyaha kala duwan ee arrimaha bulshada hadday noqoto hay-adaha hadday noqoto kambaniyada iyo shirkadaha haddii ay noqoto ganacsatada iyo culamaauddiinka iyo dhaqameedka olayaasha dhaqameedka dhammaantood dalladani waa dallad ay ku wada midaysan yihiin marka laga reebo dhammaan inta ka jirta urur ama dallad ama hay-ad ee ka jira jubbaland ee aan ahayn dawli qaar ka mid a dadkii goobtani ka soo qayb galay oo ku hadlay afafka ururada ay ka socdaan ayaa sheegay inay soo dhowaynayaan dalladani waxa ayna ka dhawaajiyeen inay muhiim u tahay dalladani in ay ku midoobaan ururada aan dawliga ahayn waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo dalladan cusub ee aan dawliga ahayn ee la rabo inay ku midoobaan dhammaan ururada aan dawliga ahayn ee mataqaanaa ka shaqeeya jubbaland waxaan odhan karnaa maanta waa farxad gaar ahaan ururka dhallinyarada ee kiisan inuu yahay farxad gooni ah yacnii waxaan odhan karaa ardada in laga qaybgeliyo ururada guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada kismaayo cabdibare marka innaga jubbaland baa nahay saddex gobol oo saddex gobol oo waaweyn ah dayraad badan leh dad badanna degan yihiin ayaan nahay marka waa arrintaas haddaan fiirinay wax badan ayaa meeshaas nooga maqnaaday barnaamijkaas wuxuu ahaa marka mar hore ahayd in laga guuro oo annaga aan u guurno junsa oo aan noqonno hay-ad madax banaan oo daladaha aan dawliga ahayn iskugu tagaan inaan mar hore samaysana ahayd guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka jubbaland xildhibaan axmed taajir oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inka baarlamaan ahaan ay soo dhowaynayaan ayna la shaqayni doonaan dalladani barnaamijkan junsa ee maanta aan la daahfurayo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca baarlamaanka iyo magaca guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka jubbaland waxaan aad u soo dhowaynayaa barnaamijkan isaga ah waxaanu ka shaqayn doonaa insha allah maadaama sharci dejiyaashi aan nahay inaan idiin sameyno shuruuc idin khuseeya ugu dambayn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana daah furay dalladani cusub ee junsa wasiirka howlaha guud ee guriyeynta jubbaland shukri weyrax kaariye barnaamij aada muhiim waa weeye
aad muhiim u ah runtii oo wax waliba soo dhexgelayaan wax kasta oo binaadam u baahan yahay iyo activity walba oo binaadam sameeyo barnaamijku soo dhexgelaya wey waxaa la rabaa marka isaga naftiisa inuu noqdo mid saddexda gobol matala saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubaland ka kooban yahay waa inuu matalo qof waliba markuu soo istaago muraayada inuu iska dhaxarkaan rabnaa sababtu waxa weeyaan qof waliba waxbuu ku leeyahay waxa uu ku leeyahay waa inuu ka dhaxarkaa meeshaas Ismaaciil Cali Cabdi Kalsan TV magaalada Kismaayo halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV dab xoogan ayaa waxa uu ka kacay xero ay ku sugan yihiin dad barakacayaal ah oo ku taala waddanka Faransiiska dab xoogan ayaa burburiyay xero qaxooti oo ku taala waddanka Faransiiska taasoo hoy u ahayd in ka badan 1500 oo ruux oo muhaajiriin ah saraakiisha ka howlgalaysa xeradaasi waxa ay sheegeen in uu bilowday dabkan kadib markii uu dagaal dhaxmaray dad ka soo jeeda waddanka Afghanistan iyo Kurdiyaan ah ugu yaraan 10 ruux ayaa ku dhaawacmay kadib markii uu dabkan ka kacay xerada lagu magacaabo Grand saraakiisha ka howlgasha kaamkani ayaa sheegeen in ay burburinayaan kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku soo badanayeen dagaalada u dhaxeeya qoomiyadaha muhaajiriinta ah ee xeradaasi ku sugan iyadoo dadka degan xeebaha waddanka Faransiiskana ay ka cabanayaan muhaajiriinta soo galaysa isla markaana doonaya inay u tilaabaan waddanka Britain. Atirada dadka dilka lagu fuliyo ayaa la sheegayaa in 37% ay hoos u dhac ku timaaday kadib daraasad ay samaysay hay'adda u dooda xuquuqul insaanka. Tirada dadka dilka lagu fuliyo ee adduunka oo dhan laga diiwaan geliyay sanadii 2016 ayaa 37% hoos uga dhacday sanadihii ka sii horreeyay sida ay sheegtay hay'adda xuquuqda aadanaha u doodo ee Amnesty International. Ugu yaraan 1,032 ruux oo dil lagu fuliyo ayaa laga diiwaan geliyay adduunka oo dhan. Tiradaasi ayaa hoos uga soo dhacaysa middii sanadihii ka sii horreysay ee 2015 ahayd sida ay hay'adda Amnesty International sheegtay. Hoos u dhaca ayaa ka dhashay xukunno dil ah oo tirada yar oo laga diiwaan geliyay Iran iyo Pakistan. Daawadayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga way naga intaa tan iyo intii aynu dib u kulmi doono waa bahda Kalsan TV oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo amaana Allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.